مدحونا الدولة بنتلان عبد الولي محمد علي جاس أي دمضة عرم وكتر سنقبل كبري وحوكنا يحدقي حرونت مدح تويد أي لنا سدق مدح سي وريها حمسة عبد الرشيد جامع عداني وما الله نقصم نادق مدح عرم أي والمحين أمورتا كوسا بسن إنه قصو دري دق مدح عرم مدحونا بنتلان عبد الولي محمد علي جاس قار كم إذا حمناها لبعض قول الدولة بنتلان ما ملك دق مدح عرم أي كان قبل كبري أي سي وذا جرى ودا يحدقي حرونت أقل كمدح تويد أي دق مدح عرم أي قبل كبري لقحديق حرونت مدح تويدا يا وحا كسوق إبقالي قار كميدا حمناها لبدا أقالي بنتلان حلبانك دولادة فدرالك الصومال يا محمود حير مامولك قبل كبري كان ديق مدح عرمونا بدون السلادين يا علماء الدين دول كان لغديس يا أقل كمدح تويدا عرمو عيا قاري يا كدواد لوابقل أوميتر وحنا بحيي شعب كديق مدح عرمو كاسي أود اسمي سدوان لبلاو الدونو دوق ديق مدح عرمو يا قبل كبري محمد علي الشري عيا كور بحيي دول كان درر وأدل فرن أو إلى لب بقول يكنتن وينو نكبت سنكرنا هدين أباها إنه مركا وحن ساكي مناسبة عن وفاة سين مدحوينه إن وإنه ده جحدجو جوريجان يدور رئيس الأوروب له مدحوينه إن رجوجو gudoomiyaha gobolka bari dr yusuf maxamed wees dhado ayaa sheegay in wax badan madaxtooyada dawladnimada ay ka bedeli doonto waa way wax badan bay ka bedelaysa dawladnimada duqo magaalada waxaan leeyahay dulka madaxtooyada oo asteysan oo hadda waxa la rabaa 40 saareerood midkiiba inay ugu jirto 150 meter waxa buuqada oo dhan cagaf baa gelinaya waa in maxaa ay xuduudkeedu cad yahay waa in dul badan oo fakaagan ay leedahay beldaajaha guud ee beelaweynta Cali Saleeban beldaaja jaamac beldaaja Haaji Cabdullaahi ayaa sheegay in si degdeg ah loo dhisi doono xarunta madaxtooyada ee degmada Carmo ilaahay dadka ismaaxna jeeda madaxweynuhu hadda inta madaxweynaha yahay inuu seexdo waana boobsiinayna waaga dhamana deewaa nin Soomaali oo dhalinyaro ah inuu soo noqdkiisa federaalka rajaynayaa inuu madaxweyne ka noqdo marka soo martii haddana la seexdo Sultan Cabdullaahi Saalax Jeenicad ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska degmada Carmo ka socday in lagu soo gabagabeeyay dhagaxdhiga guriga martida ee degmada Carmo gabagabeeyay ee kulankii iyo heshiiskii wadahadalkii ka socday waqlashiisi maantay lagu dhagaxdhigay guriga madaxtooyada degmada Carmo madaxweynaha si gaar ah ugu mahadcelinayna iyo golahiisa xukuumadda ee golaha fulinta dhamaan inta ka qayb qaadatay iyo inta qalbiga ka jicilba waxaan leenahay ajar iyo xasanad Allah idin ka siiyo waxaan leenahay nabad iyo farxad iyo guul bay hawshaas ku dhamaatay Sheikh Ahmed Yusuf Daad oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa madaxda Soomaaliyeed kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada madax iyo shacab iyo wax garad waa masuul wuxuuna masuul ka yahay dalka iyo dadka waxa ay noo bilaabmay nabad waxaynu balantaa malee la qaatay midnimo malee la qaatay ilaahay waan gaarsiiyay dalkay dadka waa jecelahay ilaahu noo ziyade ilaahu nabad noo ziyade ilaahu khayrka noo ziyade ilaahu madar khayr qabannasi ilaahu midnimada iyo qalbi wanaas ilaahu noo ziyade kaasa jannada lagu galaa ilaahu midnimada iyo qalbi ilaah noo ziyade madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dhismaha aqalka madaxtooyada Carmo loo baahan yahay in laga wada qayb qaato hadii dawladda Hassan isku tashi waa laga baxay isku tashi laga bixinay dawladda iyo degmada iyo gobolka iyo ganacsatada iyo cid walba waa isla kaashanayna insha Allah wada jirkaasi midaas aan ku guureysanayna culayskuna waa yaraanaya saasaanu yeelayna marka aad iyo aad u mahadsantihiin madaxtooyadan laga dhagax dhigay degmada Carmo ayaa noqonaysa madaxtooyadii shanaad ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland Xamse Cabdirashiid Jaamac warbaahinta SBC degmada Carmo ee gobolka Bari